waa qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo wadayaal mooto bajaaj oo maanta dhigay banaan bax ay kaga soo horjeedaan dhagxaan horleh oo ciidamada ammaanka ay soo dhigeen xaafada ka tirsan magaalada Muqdisho. Banaan baxa ayaa si gaar uga dhacay fagax, sanco, lafweyn iyo godka siisi oo ka wada tirsan degmooyinka yaqshid iyo kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaana ujeedka ugu weyn ee banaan baxan uu ahaa cabasho ay dadkan ka muujinayeen dhagaxaan iyo caratuuryo xalay lagu jaray wadooyinka jidcadayaasha ah oo isku xira degmooyinka Hilwaa, Yaqshid iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waa kan mid ka mid ah dadka maanta dhigay banaan baxa oo la hadlay idaacadda kulmiye. Waa ka socdaa godka siisi ilaa lafweyn ilaa fagax oo ka socdaa degmooyinka Kaaraan iyo Yaqshid waaye. Kaaraan waxaa dhacday in jidcadayaashii laamiga ka leexay ilaa Hurwaay ilaa Sanco dhagaxyo la dhigo, wado la maro la waayo, shaqo la'aan iyo dhibaato meeshaas ay ka dhacday iyo gorobaleen. Dhibaatadaas ummadda haysato wallaahi awoodda banaan baxa waa marba mar ka dambeyso, waa siisiyaada ma garata runtii. Dad isku dayay inay dhagxiinta qaadaan iyo ciidamo ka socday Kaaraan ayaa iskahor yimiday, wax saas u buuran kama aysan dhicin ma garata. Degmada Kaaraan dadka iskood ayay u banaan baxay, waxay diidayaan jidhooyadan lagu sameyhayo, qaadixu dariiqnimadan lagu sameyhayo ayay diidan yihiin, oo xaafadoodii guryahoodii ayagoo midna lagala tashan dhagax hortooda ligaabee siyaasa taasay ka dhiidhinayaan dadka mana u dulqaadan doonaan. Waxaana ummadda kulan gobolka Banaadir ugu baaqaya kacdoonka degmada Kaaraan ka bilowda mid lamida inuu oo ka bilowda gobolka ayaan ugu baaqaya. Waa uu socdaa dhagaxyadiina qaar waa la qaaday, inta dhimana waxaan diyaar u nahay inaan qaado ma garan. Maalmihii u dambeeyey gaadiidleyda ka shaqeysa magaalada Muqdisho ayaa dhigayay banaan bax cabasho ah, kaas oo ku doonayeen in loo furo wadooyinka magaalada Muqdisho. hase yeeshee banaan baxan maanta ayaa ka duwan kii maalmihii lasoo dhaafay ee dhigayeen gaadiidleyda magaalada Muqdisho. dibadbaxayaasha ayaana maanta ka cabanayay wadooyinka mara xaafadahooda oo dhagaxaan horleh lasoo dhigay. 29kii bishii Agoosto mar uu ka hadlayay xalfadda caleen masaarkiisa waxa uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Finish in la furayo jidadka xiran ee magaalada Muqdisho. hase yeeshee shacabkii sugayay ballantii guddoomiyaha ayaa la yaabay xiritaanka jidad horleh ee magaalada Muqdisho.